بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونعكسن صاحبيال ملك الصو جوكتان كسر دوا دا إن كا فلنقين تعلم كا أحلي ذا مر عد شو وسد حدا بيش السد دا سنة كلا أفر قط بذا قيب تان أم كوئي إيه قد النوحة كم إذا مريكا كا أم راكيب دقال يديار إيه ضبا أصو دري إيه إسرائيل يعبس إيه لقى قبدين عي الدولة دا إيران israaiil oo sheegtay inay dishayn laba xubnood oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa xamaas iyo saaxiibkii yaxya sinwar macluumaad gaar ahaaneedu arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa waxaan kula wadaagi doonaa xooga geyska caabinta ee falastiiniyiinta seddex boqol oo maalin kadib gantaalada ay ku garaaceen gudaha israaiil xalay wararka kasoo ka kordhay wafdiga ka socda israaiil ee tegaya magaalada qaahira oo caasimada dalka masar ah wasiirka gaashaandhigga israail oo la doonayo in xilka laga qaado isaga iyo netanyahu way is-hayaan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan magaalada haze iyo bariga dhexe ayaan kula wadaagi doonaa insha allah soo dhawaada saaxibyaal meel kastoo aa joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo marcadda show baxriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan allah ayaa bixiyaah iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwangelintu waxay ka socotaa xarunta marwe virtility center muqdisho talex وحفظها فاهنا كل حرير تلفون ده شاشة ده بي سهل يساع إن أهل كذا أوجوا الصوماليا، إثيوبيا، كينيا، السودان، السودان تكونفرد، جيبوتي، إمارات إن أتقدر يكترل هذه أتقول سوغان تايم رايكن كا بي. في بلاي ستور أما أب ستور. في أهل كذا أوجوا الصوماليا إيه كينيا أي دو هلا. سي بلاس, امبازا, زاد, سهل. تي بلاس. iyo sombank bananabay waxaa kuusoo kordhiyay xawaalada tawakal hadda la soo deg oo helqiimadhimisabaa boqolkiba a mar kale iskusoo noqod wanaagsan marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan sidoo kalena aad qur-aank u arisaan dadka soomaaliyeed xalay ku dhintay xeebta liido oo magaalada muqdisho ah dad badan ayaa dhintay kuwo kalena way dhaawacmeen qisooyin xd aad u xanun badan ayaa lagasoo seega ldo iyo xalay wixii ka dhacay

waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala inaan wada gudan doonno adna aadgudandoonidadna aan gudan doono aan isu duceyno mar kale insha alla dhinaca kale waxaan eegeynaa wararka ugu dambeeya sida uu daabacay wargeyska wall street journal diblomaasiyiin dowlada iiran ah ayaa waxay shaaci ka qaadeen in israail ay kasoo gudubtay qadka cas sidaa daraadeed israaiil waxay filinaysaa jawaab ka timaada dhinacaiyo dowlada iiraan wixii da da ka dambeeyey markii ay magaalada tehraan ee caasimada dalka iiran ay ku dileen madaxii xafiiska siyaasada ee dhaqdhaqaaqa xamaas ismaaciil haniya dowlada maraykanka cabsi weyn ayay arintaasi ka qabtaa waana midda keentay in ay soo dhaqaajiyaan qaar kamid a maraakiibta dagaalka diyaaradahooda dagaalkan ay usoo diraan bariga dhexe maraykanka ayaa lagu waramaya inuu heegangaliya saldhigyadiisa militari ee ku yaalla wadamada bariga dhexe si gaar ahaaneyd dowladaha carabta

waxyaalo kasta oo ogu yaraan la doonaya in la gaarsiiyo dhinaca iyo isra-eil maraykanka horeyna ou u sheegay welina xabadka ayuu u garaacanaya inuu garab taagan yahay isra-el nidaam difaaceed haddii ay noqon lahayd sirdoonkii qalab kale oo ay u baahan yahin wax walba waa laga taageerayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda mareykanka loyeld ouston ayaa lagu waramayaa inuu amray in la dhaqaajiyo maraakiibta dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka waxaana bariga dhexe loo soo diray maraakiibta waxburburin kara iyo sidoo kale kuwa ay diyaaradaha ka duulaan si loo difaaco israa-il laakiin dowladihii kale ee islaamka sidaani oo kale ma sameynayaan wayna eeganayaan waxyeelada maalin kasta gaaraysa dadka shacabka ee falastiiniyiinta iyadoo oo la og yahay إن مالين كستا مركي اوغو يرتاهي روحي كل من ايان مغالا غزة دقالكا غالكا ما دوني سا اديقا اي عرورتا اذا ستان فرصة او اد قرغينا تفسير كقرآن قران حفظين تا عربية اقرس ايا قرال ما الوحيين وحوكو فرصة مهمة كفاية سؤال لحي التليفون هذا الشاشة ده كم ما هات سنت وحا صوب معلومات كاكو إن إسرائيل إدو قيسة حد كسيريا إيو اللبنان إيو ذاقان وحا نص هالكا سير لقوبة

oo ku yaalla xadka lubnan iyo syria ay wadaagaan wararka soo baxay waxay sheegayaan gaari ay dad shacaba lahaayeen oo xamuul ah in gentaalka koowaad uu ku dhacay lubnaan waxa ay taagan yihiin macluumaadka baaritaan ayaan wadnaa wax walba uu ka soo kordhana waan ogaan doonaa iyadoo sida ay tahay xoogogiska cabinta ee falastiiniyiinta xalay waxay gantaalle ay ku garaaceen gudaha israail iyaga oo ka jawaabaya dilkii ismaaiil haniya madaxii xafiiska siyaasada ee dhaqdhaqaaqa xamaas oo maalintii sadex boqolaad ee dagaalka magaalada khaan lagu dilay magaalada tehraan oo caasimada dalka iiran kataaib aasaam garabka militeri ee dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa xalay gantaaladii ugu badnaa waxay ku garaaceen saldhiga militari ee sufa lagu magacaabo ilaa laba jeerayaana aybartilmaamaysadeensida la sheegay

wargeyska harates oo israaiil ka soo baxana waxa uu leeyahay ku dhawaad siddeed iyo toban gantaal ayaa laga soo tuuray koonfurta magaalada kaza muddo hal saac gudaheeda waxaana lagu bartilmaameysaday ee saldhigyo dhowra iyo deegaanada xoogga dadka lagu dejiyay inkastoo wax khasaare ah aana la sheegin xogogiska cabinta ee falastiiniyiinta ayaana qaaday tallaabadan dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in raiisul wasaaraha israaeil binyamin netanyahu uu amray maalintii shalay oo jimco ahayd in wafdi ka socda israaiil oo wadahadallada ku matalaya ay tagaan magaalada kaahira ee caasimada dalka masar labada maalin ee soo socota ayaana la filayaa inay tegi doonaan magaalada qaahira macluumaad kale lama hayo laakiin kooxda wadahadalada ayaa waxaa lagu waramayaa in ugu yaraan maanta oo sabti a ilaa maalinti beri oo axada suuragal ay tahay inay tagaan magaalada kaahira saami abu suhri oo ah sargaal saroo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in israa'iil marnabo gaar ahaan netanyahu uusan doonaynin in dagaalka la soo gebagebeeyo sidoo kalena uu isticmaalayo tallaabo kasta oo loo sii diiwaan gelinayo dembi dagaal inuu ka geysanayo magaalada khaza iyo gudahan dhulka falastiiniyiinta sidaasi waxaa sheegay saami abu suhri oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqiiska caafinta ee falastiiniyiinta wararka kale haddii aan soo kooba benyamin netanyahu waxaa lagu waramayaa weli inuu ka fakarayo inuu xilka uu ka qaado wasiirka gaashaandhigga iyo coof gaalan o y isqabteen maadaama ninkan uu socdaal uu ku tagay gudaha dalka maraykanka

waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa inshaa allah ilowareedyo ku dhow dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa shaaca ka qaaday in israaiil ay u suro gashay inay disho laba xubnood oo ka tirsan xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasada ee xamaas iyo saddex taliya ciidan oo la socday iyagoo sida la sheegay lagu dilay god dhulka hoostiisa oo ku yaala magaalada khazaa ilowareedyadan ayaa warbaahinta sharkul owsad usheegay in labada shaqsi ee la dilay ay kale ahaayeen rawxi mustafa iyo saamix al saraaj labaduba waxay ka tirsanaayeen xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa xamaas shalay ayuu warkan soo baxay laakiin macluumaad badan si aanu helay ayaan dib ugu dhigay oo aan u xaqiijino sidaay wax u jiraan laakiin hadda maadaama mas-uuliyiinta xamaas ay qireen sidaas ayaan idinkula wadaagay macluumaadkan sida laga soo xigtay isla ila wareedyada saddex sargaal oo kataaib alqasaam ka tirsan ayaa lagu dilay isla weerarkaas kuwaas oo kale ah cabdulhaadi siyaam oo kamid ah hogaamiyaasha sirdoonka ee magaalada khaza sidoo kalena mas-uul ka ahaa howlgallada kommaandoska ee guutada ciise diin al khasaam waxaa wehliyay saami oodax oo ka mid ahaa hogaamiyaasha magaalada khasa iyo adeega amniga guud iyo maxamed xadiid oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha qeybta gantaalada ee guutada kataaib al kasam ee magaalada khaza

bilowgii dagaalka hadda soconaya ayaa godkan hore loo duqeeyey qayb kami ayaa burburtay islamarkaana xamaas dayactir ayaa lagu waramayaku samysa kadibna xubnahan iyo saraakiil sarsarokatib asam ka tirsan ayaa halkaas lagu hayy oo ay inta badan kaga gabanayeen duqaymaa diyaaradha dagaalkaira godkanlagu duqeeyaraiaatsam waxaa loo arkaa inuu ahaa mid laga maamulo howlgalada dagaalyahanada kataib alqasam waxaana uu lahaa qolol ay seexdaan saraakiisha waau ka koobnaasidala sheegay qaybo kale oo isugu jira kuwa lagu nasto iyo kuwo saraakiisha ay siexdaan in muddo ana waxaa la sheegay in lagu jiri karayo godadkan ilwareedyada ayaa wargeyska al-sharqul owsad u sheegay in tanii markii la duqeeyo godkan la isku dayay in la soo badbaadiyo dadkii ku jiray balse aysan jirin cid ka badbaadday duqayntii ay diyaaradaha dagaalka israaeil halkaa ay ka furiyeen afar xubnood oo ka tirsan guutada kataayib alqasaam ayaa loo xilsaaray in ay u dhaadhacaan godka hoostiisa kadib markii la duqeeyey si ay isugu dayaan inay raadiyaan dadka nool ama ugu yaraan ay ogaadaan halka ay ku dambeeyeen kuwii halkaa ku jiray ee duqeynta ahaleeshay balse isle iyagii loo diray inay badbaadiyaan ama ay kawarkeenaan ayaa halkaasi ku dhintay kadib markii ay haw ahaan u qaateen haraadiga suntii gantaalada iyo bambooyinkii lagu duqeeyay halkaas kadib markii ciisediin alqasam وحلقوا الرماية ان يعني هالكاس يود ارتحب نكالة اوتوبران وهلق الكاه ايكو قادة انيسو او قادة دور مالمود الوريدة دا ايات المامي ان مصطفى السارج يهقميها مليتري يكو امانكا الى السعودي لا اسف ادنى ماذي markii la dilay mushtaaha madaxii dhaqdhaqaaqa xamaas ee marinka gaza yaxya sinwar wuxuu waayey qof ay aad isugu dhowaayeen gaar ahaan maadaama ay sanado badan ku wada noolaayeen xabsiyada israaiil waxaana uu ka mid ahaa dadkii lagu sii daayay heshiiskii gilaad shaaliid askarigii ahaa saamix al saraj waxaa lagu tiraya inuu ka mid yahay shaqsiyaadka aan inta badan kasoo muuqan warbaahinta balse waa nin caanka ah ururka dhexdiisa waxaa lagu tiraya inuu ka mid ahaa jiilka labaad ee dhaqdhaqaaqa xamaas waxaana la xaqiijiyay inuu ku dhintay dagaalka ama duqaynta ay diyaaradaha dagaalka israil ay ka fuliyeen magaalada hazaa waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa inshaa allah sida uu baahiyey janaalka labaiyo tobnaad oo israaiil kasoo baxa hay-adda sirdoonka gudaha israail ee shimbeed loo yaqaano ayaa shaacisay in la adkeeyey amniga raisul wasaraa israaiil benyamin netanyahu iyada oo laga baqayo saamaynta jawaabta dowladda iiran ee dilkii ka dhacay magaalada tehraan oo lagu dilay ismaaciil haniya madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa xamaas sida telefishinka aljaziira uu baahiyey isagoo kanaalkan soo xiganaya hay-adda shimbeed amniga iyo ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaare netanyahu ayay aada u kordhisay sidoo kale waxaa la adkeeyay amniga golaha wasiirada israa'eil iyadoo oo kulan la isugu yimid xalay go-aan lagu qaatay in madaxda amnigooda la adkeeyo waxaa sidoo kale lagu waramayaa in hooyga ay degan yihiin ilaalo la cusub lagu kordhiy madaxda israil maadaama laga baqanayojawaabta dhinacaiyo dowlada iiran socdaalka raiisul wasaare netanyahu uu ku tagayo meelo qaar ayaa la joojiyey sidoo kalena waxaa lagu waramaya in talaaviib guud ahaan heegan lageliya nidaam difaaceedka ka hortagi karaya weerar kasta oo dhinaca iiraan ka yimaada ayatulahi cali qomeni hogaanka iiran ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka jawaabi doonaan weerarkii lagu dilay ismaaciil hani ee ka dhacay magaalada tehraan waxaana wargeyska new york times oo maraykanka kasoo baxa uu sheegay in saddex diblomaasiyiin ah oo iiraani ah laga soo xigtay amarkan kama dambaysta inuu bixiyay ayatullaahi qumeni weliba wuxuu yidhi waa in si toosa loo bartilmaamaysadaa israa'il iyada oo laga jawaabayo wixii ka dhacay magaalada talaaviib sidoo kale kulan deg deg ah ayuu amray inay isugu yimaadaan golaha sareee amniga qaranka ee dowladda iiraan macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan ina iiraan qosheynayso inay agagaarka talaaviib iyo magaalada xayfo salliga militeri oo ku yaalla ay duqeeyaan waxaana la isweydiinayaa halkay jawaabta ka imaan doonta mi dhinaca iiraan me yemen masiriya mise dagaalyahnada kusugan ciraaq mise xubnaha ku sugan gudaha dalka lubnaan dhinaca kale sida telefishinka aljaziira uu baahiyay isaga oo kasoo xiganaya telefishinka c n n ee dalka mareykanka wasiirka arimaha dibada ee dowlada maraykanka antony blinkin ayaa wasiirka arimaha dibada dowlada qatar ahna rail wasaaraha dalkaasi waxaa lagu waramaya inuu fariin udiray fariintaas oo dhinaca iiran la marsiiya ama loola jeeday in rn la gaarsiiyo fariintu wax kale ma ahan waa in iiraan xaalada ay dejiso sidoo kalena aysan ka jawaabin wixii ka dhacay magaalada tehraan o caimadadaka iran iywka dhacaymagaada bayrut o lagu dilay uaadhugr wakaaladda wararka ee dowladda qatar ayaa shalay waxay baahisay in sheekh maxamed bin cabdiraxmaan bin jasim al thani uu helay telefoon ka yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka waxay ka wada hadleen arrima gobolka ku saabsan iyo dhulka falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto arrimaha wada hadalada dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa iyo xasradda guud ahaan ae ka jirta bariga dhexe waxaana lagu waramayaa in antony blinkin farriintan uu gaarsiiyey wasiirka arimaha dibadda ee dowladda qatar kuna yiri fadlan naga gaarsiiya iran xaalada hadejiso ka jawaabwdhaay sid al wa soo baaya malumaadka kusaabsan anton blinkin inuu ku wajaan yaay wadamada bariga dhexe halkaas iiadaadagtaay waabaq u diray dwada goba inqyba ka nodan sid arada loo aboojin aa waaaguwaaiyiaaaab iabajoojin rasmi aaykadaqangasaa magaalada khaa si xaaladu aysa faraa kagasii bixin sidoo kalena waa in la dejiyaa buu yidri xiisada udhexaysa israaiil iyo lubnaan iyadoo sidaa ay tahay dad badan oo shacab ah oo muslimiin ah iyo dowladaha carabta ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen wixii ka dhacay magaalada tehraan dhammaantoodna waxa ay ka digayaan katarta ka dhalan kartaa dilkii ismaaciil haniya waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah bariminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiyeh يظهر الاستعمال يقلب عسرية إذ دي وانجليد وحي كسعو تا حرون تا مروة وحفظها سنتر كالحرير تلفون شاشة ذكاء مغضوب